waxa koowaad ee soomka jabiya qofku shuruudii sixada ee ku asixi jiray soomku in mid ka mid a soomka dhexdiisii la waayo shuruudda sixada ee soomku ku asaxaya mid ka mid in la waayo waxaan uga jeednaa qofku yaa sooman hadduu diinta ka baxo gaaloobo soomkii waa burayaa hadduu waasho waali rasmi ah iyana soomkii waa burayaa haddii gabadhii dhiiggii caadada ku dhaco ama intay umusho dhiiggii ay nifaaskii gashana soomkii waa burayaa intaasi waxay ka mid tahay soomka waxyaabaha buriya oo waa marka qaybta koobaad waa inuu shuruudii sixada la waayo ama si kale haddii loo dhigo erey kale waa in ahliyatu siyaam laga waayo inuu ahal u yahay inuu soomi karo sharci ahaan sidaa uu yahay uu ku soomi karo ama ku soomanaan karo inay meesha ka baxdo intaa mid ka mid a hadday timaado soomkii waa burayaa waxaa labaad oo buriya soomka haddii cunno iyo cabitaan uu qofku sameeyo haddii wax cuno ama wax cabo asagoo xasuusa soomkiisii garanayana inay waxaanay jebinayaan ay xaaraam tahay garanaya cunnadii cabitaanku markii si kale loo hadlaya arkaanu siyaamku waxaa lagu soo ururiyaa laba niyo in lala yimaado iyo muftiraadka soomka jebinaya qofku inuu iska ilaaliyo fajarka laga bilaabo ilaa maqribka laga gaadho niyadaasuna ay tahay habeennimo in la niyoodo hadduu farad iyo waajib yahay maalintiina la niyoon kara gelinka hore ayadoon waxba la cunin wax jabiya soom la samayn hadduu sunnaya qofku arkaantii la yimid ee soo niyooday ee soomanaa weeye waxaan ka hadlayna waxaa jebinayaan idhi kow ahliyadii inuu ka baxo laba cunno iyo cabitaan inuu la yimaado ilahay baa wuxuu yihi kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl ilaa habeen ka soo galay qoraxi ka dhacdo soomkii iyo imsaagii can alطacaami waasharaabi wada oo sidaad u wadeen fajarkii laga soo bilaabo u wada intaa mid ka mida cunnada iyo cabitaanku soomka way jebiyaan waxaa qayb saddexaad laga dhigi karaa ama tan la raacin karaa wax kasta oo macnihii cuntada iyo cabitaan leh waa la raacin karaa oo ah waxyaabihii kaalintay qaadan jireen cunnada iyo cabitaankii caadiga iyo dabiiciga afka looga qaadanayay booskoodii gelaya oo ah faleebooyinkan lagu rakibaya dadka ee booskii cunnada iyo cabitaanka loo raacinayo xididada dhiiggana laga siinayo oo halkii cunnada gelaya halkii cabitaanka gelaya jirka awoodiisii iyo tabartiisii iyo nafaqadiisii iyo wax walbana heerkii ee cunnada gaadhsiin jirtay booskeedii u gelaya taasi cunno iyo cabitaan toosa maaha laakiin macnihii loo reebay cunnada iyo cabitaanka oo jirkan iyo soomka iyo imsaagga gaajada iyo inuu arka ay ahayd ayaa meesha ka baxaya saa darteed bay xukunkeeda qaadanaysaa waxyaabaha saas oo kaleeta ihi ama aan dhahno cuntadii iyo cabitaankii bay gelayaan oo toos iyo mid dadbana ama waa cunno iyo cabitaan oo qayba iyo wamaa fii macnaahumaa wixii iyaga la mid ah oo booskoodii gelaya oo kaalintoodii buuxinaya oo awooddoodii iyo waxtarkoodii keenaya baa soonka jebinaya qaybta afraad waxaan leenahay shahwadaa jebisa xiriir gogoleed iyo galmo oo rag iyo dumar dhex mara sidii dooni baa ku dhex maro ama xalaal ha ku dhex maro ama ha ahaadaan baan leeyahay dad xalaal asal isu ahaa oo xiliya reer isu ahaa ama xaaraan kale iyo dembi kale ha kusii darsado midna waa hal dembi soonkii jebiyey midna waa laba dembi iyo soonkii jabay oo uu jebiyey wey laakiin laba gooraba maqaamka aan joognay hadda soonka jebiya waa galmadaa jebisa iyadoon laga eegin ma xaaraan baa mise waa xalaal aan laga eegin iyadana soonka waxyaabaha jebiya ayay ka mid tahay waxaa iyada ka mida
ama qayb kale laga dhigi karaa oo la raacin karaa maa fii macnaaha wixii shahwa gudashadii tooska ahayd aan ahayno iyada oo dadban ah oo ay ka mid tahay in qofku uu iska keeno shahwada dabcan waa masala khilaafiya oo culimmadu isku hayaan laakiin hadda aniga waxaa ila raajixa sidii wixii sida cuntada ahaa xukunkeedii u qaateen wixii macnihii shahwada oo xaaja gudashadii iyo daalkeedii iyo waxay lahayd oo dhanba leh in qofku si ogaal iyo ulakasa uu isaga keeno biyihii shahwada haddii aynu labadan cuntada iyo wixii macnaheedaa iyo shahwadii wixii macnaheedaa labadooda raacinana 3 baynu maraynaa haddii kaloon kala qaadqaadnana 5 baynu maraynaa kan ugu dambeeya waa qofkoo kas isaga matajiya nabigeenana sala allahu alay wasalam xadiidka abi hurayra waa kii uu ku sheegay qofkii matagu soo dhaafaayey waxba qadla lagama rabo soonkiisa waxba u dhibi mayso waayo awooddiisay ka baxsan tahay laakiin qofkii kas isaga matajiya isagoo iska keenkeena falyaqdi soonka ha qadeeya waa dambaabtay lama dhihin waxaa laga yaaba dan iyo duruuf ku kaliftay inuu iska matajiyay inay jiraano uu cudurdaar u leeyahay waxaan soonka wuu jabiyey iyo waad ku dambaabtayna qasab maaha inay isku xirnaadaan waxaan idhi gabadhii caadadu ku dhacay soonka wuu jabin iyaduna awood kuma laha umushii wuu jabin iyaduna awood kuma laha qofkii hadduu waashay isuma keenin wuu jabinayaa cunadii iyo cabitaankan aad cuntee way jabinayaanaan nidhi inaad dambaabtay qasab maaha waxaa laga qofka inuu safray qofka inuu xanuunsaday baa dhici karta intaba inay jabinayaan weeye waxaa laga hadlaya kas qofka isaga keena wax awooddiisa ka baxsan meh wax khiyaarkii uu ku sameeyey weeye soonkiisii waa jabaya 6daas ama 4taas baa asaas u ah waxa soonka jabiya